بسم الله الرحمن الرحيم ولاليال سيداد اكتين وحان كودا جرنا هل دقال وان كولا تعالي نسيدي عن تاق تبر ايا تلكست اسوقو جين لهين سما تبحنتا بلشدين مانتا دالكيان نوحاد كور غبتان هيرك ومريو تاسو اح انت رادا دادك عدرك كوبيت ساقالي توما نصيبي اي تهاي متسيم مالين لاح وكرديسا waxaan culayska si wada jir ah u saarnay sidii cudurkan umad ahaan aan ula dagaal gali lahayn anagoo kaashanayna culimada dhaqaatiirta haweenka dhalinyarada bulshada rayidka ganacsatada dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dowladdu waxa ay wadaa baaris ballaaran taasoo ay ku hawlan yihiin howlwadeenada wasaaradda caafimaadka oo mar walba heegan u ah u gurmashada shacabka Soomaaliyeed si loo ogaado dadka uu saameeyay cudurkani waxaan ilaa iyo hadda diyaarinay isbitaalka Martini oo ah isbitaalkii ugu horeeyay kaasoo lagu diyaariyay qalabkii loo baahnaa laguna daweynayo bukaamada uu xanuunkani haleelay waxaa kaloo iminka gacanta lagu hayaa oo gabagabo ku dhow isbitaalkii labaad halka isbitaalka kalena qorshahoodu ay socdaan waxaa dawladdu dalbatay oo dibadda ugu maqan qalab caafimaad kaasoo dhawaan dalka soo gaari doona loona qaybin doono gobolada dalka oo dhan waxaa toos u shaqeynaya xaruntii loogu talagalay in qofku isagoo gurigiisa jooga haddii uu isku arko calaamadaha cudurka uu toos u soo waco xaruntaas waxay halboolo u tahay helista xogta faraysa bahda caafimaadka si ay u samato bixiyaan kuwa xaaladoodu daran tahay talana u siiyaan kuwa talada u baahan xaruntaas oo celcelis ay maalin walbo soo wacdo ku dhowaad 5,000 oo muwaadin oo loo adeegayo una baahan adeegaas waxaa la howlgeliyey xaruntii ambalaasyada oo si aan kala go' lahayn u shaqeysa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegto waxaa diyaar ah dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa allah u naxariistee dadkii inaga geeriyooda si loo caawiyo qoysaska dhibku soo gaaray loona yareeyo faafidda cudurka dhammaan hay-adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxaan ku wargelinay in howl kasta dhinac la dhigo awooddana laysugu wada geeyo la tacaalidda masiibada waana ku bogaadinaynaa inay dhammaantood nala qaateen walaalayaal xaqiiqatan dhabta cudurkan dhibaatooyinka ka dhalanaya nagama diimoona nolosha iyo maciishadda ilaalinteeda waa mudnaanta koowaad taas iyadoo aan ka duuleyno waxaan kulamo maalinla ah la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaana isla meel dhignay sidii looga taxadari lahaa wax kasta oo sicir barar ummadda u keeni kara iyagoo ganacsatadu ka faa'iideysanaya canshuur dhaafka ay dowladdu u samaysay waxaan mar kale ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inaan qiimaha cuntada kor loo qaadin waxaa kale oon shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan saarnay guddi si gaar ah u ilaaliya inaysan kor u kicin maciishada qutul daruuriga ah guddigaas oo aqoonteeda leh waxay si maalinla ah ula socdaan sicirka suuqyada walaalayaal ilaa iyo hadda xigmadda laga bartay sida waddamada dunidu waxyeelada cudurkani ugu kala badan yihiin tirada cudurku asiibo iyo boqolleyda u dhimatay waxayna tusaysaa in heerka daryeelka ka sokow uu ciriiriga iyo isla falgelidda dadweynuhu kaalinta ugu weyn ku leeyahay walaalayaal waa sababta aan mar labaad idinku gacan haatinayo idinna xasuusinayo in kala fogaanshuhu inoo dan yahay in nadaafadda gacmuhu inoo dan tahay in faraha wejiga laga ilaaliyo inoo dan tahay in gurifadhigu inoo dan yahay in fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inaan ku dhaqanno inoo dan tahay fayoobi inaan dooranno oo cudurka aan ka foojignaano kana fogaano inay noo dan tahay foojignaan iyo cudurka inaan la faafin inay noo dan tahay isku tiirsanaan ayaan walaalayaal uga tallaabi karnaa dhibta baaxadda leh ee cudurkani uu keeni karo fududaysiga waa inaan walaalayaal ka dheeraana ismaqal bay danta ku jirtaa waxaan dhammaan idinkugu baaqayaa in la qaato tilmaamaha ka imaanayo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliya walaalayaal
مانتا وحا مهم اه ان كان اد اش هاي اد اترطو سي وكانو جعلي هاي اسنا اترطو وحان ادين دردار ميا اناد كلين اسو دا ترطان وحا تميد ولا ليال بشي بركيسني بشي خير كبدني بشي رمضان فرحاد يا رين رين ايام كو قابلينا قف كستا غاركيسا غرغيسا هاو عباديستو بشان بركيسن وحان إلهي كبرينا فضلك عبادتا إنو ضدكينا إلهي عافمات سيو عذركنا كبت باديو وإن أمبريد إلهي بدنا بشان بركيسن وحان كلا وان قدر دار ميا إن فضلك بشان بركيسن درتيد لو قرمدو ضدك تباليسن ليسونا نحرستو الله يان كبرينا إنو نوردي بيريو وحان لايهي يا سلام سلمنا من الوباء